soo dhawaada warka duurnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaan subscribe sar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo fahd yaasin oo si farsameysan u bixinaya mursal muuday cabdi xaashiye dhamaan inta iminka ka agdhow madaxweyne farmaajo fahd yaasin ayaa dardargelinaya qorshihii ay ku bixin lahaayeen koox ay ugu yeereen haraagii qowleysatada kooxdani ayaa waxaa ka mid ahay guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenadiisa cabdiweli muuday iyo mahad cawad farmaajo ayaa horay ugu guulaystay inuu ceyriyo shariif xasan shiikh aadan iyo jawaari halka uu sidoo kale daaqadda uu kala baxay dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku dhowdhow madaxweynayaashii hore kuwaasi ugu dambeyntii isaga cararay magaaladii ay iyagu horay ugu xukumi jireen markii filla soomaaliya ay kaga awood roonaatay sida calan sida media loo xaqiijiyey waxaa in muddo ahay socday mashruucyo la doonayay in looga takhalluso madaxda hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya arrintani waxaa si xoog leh loo dardargeliyey kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Roble isagoo noqday shaqsigii ay ku adeegan lahaayeen Fahd iyo Farmaajo waxaase la yaab leh in magacaabidda Roble ay qayb ku lahaayeen Muuday iyo Mursal kuwaas oo hadda arkay in uu yahay shaqsigii lagu bixin lahaa hoggaanka labada aqal waxaana gabi ahaanba laga saaray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed shaqsiyaad ay iyagu kansadeen kuwaasi oo ay doonayeen in ay ku difaacaan kuraastooda waa Mursal iyo Muuday iyo Mahad Cawad ayaa guddiga doorashada rag ee ayaga soo xusheen ku daray hase ahaatee Roble ayaa daaqadda kala baxay sidaasi ayay ku ogaadeen in iminka wixii ka dambeeya aysan soconaynin arrintooda ma aha kaliya in la diiday in lagu daro guddiyada doorashooyinka shaqsiyaadkii ay iyagu keensadeen balse waxaa lagu soo daray qaar ka mid ah shaqsiyaadkii u ololayn lahaa in laga takhalluso Mursal iyo Muuday in muddo ah kuraasta xaaraan ku haystay islamarkaasina baarlamaanka federaalka soomaaliya waxay ay doonaan ka sameyn jiray in muddo ahna filla soomaaliya dabadhilif u ahaa ayaa iminka ayaga kursiga lala gedinayaa Muuday iyo Mursal ayaa maanta taagan meel cidla ahay waxaana shaki ku jirin in aysan marnaba kusoo noqon doonin xildhibaanimo iskaba daaya in ay noqdaan guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya qorshaha kow loogu takhallusay Muuday ayaa ah in Fahd Yaasin uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka soomaaliya sidaasina uu daaqadda kaga baxo Muuday Farmaajo oo la hadlayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa wacad ku maray in uusan marnaba ogolaan doonin in kooxda uu ku tilmaamay qowleysatada ay sii hayaan mas-uuliyad qaran nooc kasta oo ay noqotaba waxa uu yiri raggaasi waxa aan marsiinayaa waddadii Shariif Xasan Jawaari dalka waxa uu u baahan yahay in laga dhaqo dhowqadii ay geliyeen kuwa hadda haya mas-uuliyadda baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadkii in muddo ahi jooxareys ku jiray islamarkaasina awood isbeday waa Mursal iyo Muuday ayaa iminka Fahd Yaasin iyo Farmaajo waxay doonayaan in gebi ahaanba booskaasi ay soo fadhiistaan rag cusub cawdna waa uu ku jiraa sidoo kale dhinaca kale xildhibaan iyo wasiir faqi oo sheegay dhinaca ay tahay in soomaalida ay la jirsadaan dagaalka Itoobiya wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug axmed macalin faqi sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka tigreega wasiirka ayaa sheegay in tigreega uu wajahayo ciqaab daran oo la mid ahay midii uu horey maamulkaasi xasuuqa iyo barakicinta ugu geystay geeska afrika gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta soomaaliya fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebooka ku taageeray howlgalka uu abi axmed ku dagaalamaya ama ku xasuuqaya maamulka tigreega xilli saacadihii lasoo dhaafay uu ka sii daray dagaalkaasi iyadoo oo laga soo saaray baaqyo nabadeed waxa uu sheegay in gumaadka ku socda ciidanka iyo madaxda tigreega ay bogaadinayaan bulshada soomaaliyeed maadaama uu ku dooday in maamulka t b l f uu dembiyo dagaalka geysta gudaha soomaaliya sannadii 2007 ilaa 2008 tigreegii t f l madaaficdoodii iyo gabadfalkoodii uu kala gaaray geeska afrika si gaar ahay bartamaha iyo koonfurta soomaaliya kana geysteen xasuuq aan loo meel dayin burburin magaalooyin camiran iyo barakicin malaayiin shacab ahay waxay maanta ku wajahayaan gurigoodii xaalad adag iyo ciqaab daran oo la mid ahay tii ay ummadda kala badeen ayuu ku yiri qoraalkiisa hadalka fakhi ayaa imaanaya xilli uu xawli ku sii socdo dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka tigreega taasi oo keentay in kumanaan qof ay bilaabeen inay halkaasi ka qaxaan qiyaastii dad ka badan 2500 oo Itoobiyaan ahay ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ka gudbeen xuduudda dalkaasi iyagoona u tallaabay dalka Suudaan
waxa kale oo la rumaysan yahay in boqolaal qof oo ku nafwaayeen dagaalkaasi inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo tirada qasaaraha deegaanadaasi maadaama uu hawada ka maqan yahay isgaarsiintii internetkii gobolkaasi si kastaba ha ahaatee faqi ayaa ku faanay in la taageero xasuuqa ka socda tigreega maadaama magaalada muqdisho 2007 ilaa 2008 xasuuq ba'an ay ka geysteen maamulkii xilligaasi talada Itoobiya hayay xog xasaasi xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo si indhalaana u taageeray madaxweynihii ay soo saartay filla soomaaliya laguna soo doortay magaalada jowhar iyo ku xigeenkiisa qoraal uu soo saaray xisbiga himilo qaran ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa hambalyo loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka hirshabeelle doorashada shalay ka dhacday magaalada jowhar ayaa cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe loo doortay madaxweynaha afarta sano ee soo socota hoggaamin doono hirshabeelle halka ku xigeenkiisa loo doortay yuusuf axmed hagar dabageed xisbiga himilo qaran wuxuu bogaadinayaa dadaalka lagu bixiyey dhismaha maamulka hirshabeelle oo uu ugu horeeyo safaradii nabadeynta ahaa ee uu guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane shariif sheekh axmed ugu noqnoqday magaalada madaxda ee maamulkaasi ee jowhar ayaa lagu yiri qoraal xisbiga ka soo baxay ee himilo qaran oo hoggaamiyo sheekh shariif bulshada reer hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayaa qoraalkani looga dalbaday inay garab istaag u muujiyaan madaxda cusub ee maanta lagu doortay jowhar waxaan allagu baryayaa inuu u fududeeyo howlaha loo idmaday madaxda la doortay waxaana kula dardaarmayaa ayaa lagu yiri qoraalka inay u istaagaan fulinta howlaha bulshada ka sugaysa sidoo kalena bulshada hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay u muujiyaan garab istaag iyo wada shaqayn guul horseeda ayuu ku sii daray qoraalka xisbiga himilo qaran dhanka kale madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka facebooka ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee shalay halkaasi lagu doortay hirshabeelle waxa uu yidhi hambalyo madaxweynaha la doortay hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka yuusuf axmed hagar dabageed ayuu yidhi qoraalkani xasan sheekh ayaa intaasi ku sii daray waxaan bogaadinayaa dadaalka ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku bixiyeen dhismaha maamulkaasi ugu dambayntii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa madaxda cusub alla uga baryay inuu u fududeeyo howlaha loo idmaday isagoo ku baaqay in la garab istaago maamulka cusub si ay u xaqiijiyaan rajada shacabka madaxweynayaashii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran ayaa aad u mucaarada siyaasadda dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo balse waxay doorashada hirshabeelle ka yihiin isku mowqif sida ku cad qoraalladooda doorashada maamulka hirshabeelle waxaa aad loogu xaglinayay inay ku socoto hannaan ay ugu tala gashay dowladda federaalka soomaaliya waxaana la sii saadaalinayay in madaxdaani ay ku soo bixi doonaan balse mucaaradka dowladda dhexe kuwooda ugu cadcad ayaa ku qanacsan sida ay doorashadu u dhacday dad badan ayaana isweydiiyey sababtaasi si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ah ninka la doortay in adeerkooda ayaa iminka u hambalyeeyey laakiin waxaa macquul ahaa haddii uu ku soo bixi lahaa nin kale inaysan u hambalyeenin maadaama sidii hore ugu soo horjeedeen in dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan fahad yaasin oo halkaasi ku dhex milmay islamarkaasina wax kasta halkaasi laga hagayay aadna u mucaaradayeen laakiin iminka markii la doortay nin adeerkooda ahay si weyn ayay u taageereen sidaasi waxaa qabo siyaasiyiin ka aragti duwan labada madaxweyne dhinaca kale farmaajo oo ka hadlay doorashadii guudlaabay islamarkaasina hambalyo kal ilaab ahay soo diray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi guudlaabe iyo mudane yuusuf axmed hagar dabageed oo shalay ku guuleystay doorashadii madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenkii ka qabsoontay hirshabeelle madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiyada doorashooyinka hirshabeelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hannaanka doorashada oo wadajir ay ugu soo shaqeeyeen dhammaan shacabka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada hirshabeelle waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabe xuseen iyo mudane yuusuf axmed hagar dabageed xilalka loo doortay shalay anigoo ka rajaynaya in ay u horseedaan bulshada deegaanada hirshabeelle xasilooni amni midnimo cadaalad iyo horumar loo dhan yahay
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku dhiirageliyey shacabka iyo maamulka hirshabeelle adkeynta midnimada iyo wax wada qabsi miro dhal ahi oo horseeda horumar ay si wada jir ahi ugu tallaabsadaan bulshada deegaanka taas oo xasilooni ka abuureysa deegaanada hirshabeelle nolol iyo mustaqbal wanaagsan u ah bulshada ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo ayaa alla ugu baryay madaxweynaha cusub ee hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guulaystaan gudashada waajibaadkooda culus ee hor yaalla bulshada deegaankana ay ku hagaan cadaalad iyo horumar waara ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay filla soomaaliya